هو قد متعلق أي صار وايه كنت دو مقعابة يو مقعابة إنا يسو قران وحي دعي خساري هي دعي انتو ليجي هي عدة قيستي بلا تنة قيستي لو والا قرن قصراي عدة قيستي سيدي حال وقهي لهايين بلا دايقا سيدي حال وقهي لهايين إنه كسو تليا وقد داسي أي بحضو قد دو مقعابي وايو لمبركو مجرم كاهي إيلكا كيدي غاي ويرغوتو إيلكا إيلكا كيدي غاي ويرغوتو لمبر لبا وايو إنا صلو إيلكا كيدي غاي ويرغوتو لمبر صده إنا علي كوري إلكا كيدي غاي ويرغوتو لمبر أفر سلبانغا إلكا كيدي غاي ويرغوتو لمبر شن سيلح إلكا كيدي غاي ويرغوتو لمبر طبا وسيركا كومنيك مدحي سما غاني كي إرانتا و أبتغا ويا هاي إيه كومنيكيشن إيه بوستا إيه سكارسينتا إيه نما ما سمباتي حاجات كاتيمي إنا كاهينا دينا فلي مالتي لوت إلكا كيدي غاي ويرغوتو سيرشن إلكا كيدي غاي ويرغوتو إلهي باني دون كوداري إلهي باني دون كوداري كي ميت كوداري حيو هادو سيقوا وحالا يدي وقودي دون كوشي غاي وانا ما كيوحان دي غاي إدي وش غاين يسر مينا كاين حيو سوقري اللي هو كيو داري نيا والله نال هاي إنا السلوب حيو سوقري بليش هاد من المنافقات دي وكل شرته تشوان لو حلاي هاي ولا لا كلا دردري يا عمر درس ما راه يا بوحولي ما نتي مظهرات كل عين ميت في يديك وقيناي تلاقي داك تشري معو كرم كل هاي اذا بو ما صبحنا 5% سبو صبحي محمد مكا صباري مو باري مكا بلي شيك بل قد يي الماء يا هيدي قد يي بل كورونو وحبات صوحر حريق ذي دات كان مصيدة عداد مودي سينا وحب لي مين اي قفكو هدي وحب لي مين هي وحب مودي يوم الدبين وحب لي مين نمي خوران دين خوش شاك شلعنا دين شاك نما كان مربا مريا الو روح لي هاو قرينو انا حقالو وحبا ان قرنين ايا نما عقدا دايسان او عادفة دايسان يا قلسي وسلمان قال يا دي كورانك يا مجرمك يا واحد سكمي ديه ولي وحبا لو ريقية قول لي يا حرد يا حرنتين نكاس مع عافي ما قبا نكاس نن عافي ما قبا او ودن او ديبتين وحي هدبا وتيو كو قوس قران نكا ودتين و سو قرا او او يري كو ديبا نو ساري خساري هي دعاي اي انت دمتي اي واحد خساره غاري كو ديبا نو سارو كو وي دغاي ايو او يري غدي كنقدا اي غدن بكم بدغيستي يا سجي يا ما كان محال قريسة محال قريسة برسيرتشين يا نكلا يراه ده أنا إذا كلا قاد قادة به سيرتشين يا نكلا بقول هذا سيلعي سمرون حكي روح بقى وح بقى سلبان قال يا إنك هنا برجع لهم حكي لبعت يا تقال يا دي جو حنا يميجري أنا على كور هرتم حكي أما البنت محوكي لوبانت هرت وحبا ما تيجي كرة طرح بيبا اللود دو كاد ذكر لي وين إلى الصلو قال هاي تسحبو كي إلهي بان تكون هاد هدبا وحم حانون صنع يا ماشي تشوغي وحب لي ميه إي حانون كت نقلع ليا نقلع أيو قبا حانون ليا نقلع وحبا يستصيا وحي بكون دقاقي هذا هو حلال ما أورنا يوم بالكلام إيجو وحي لنا خالد يهين يوم كله وحبو ورقد بس قصة طابع وأنرج أو برنت أو كمبيوتر لو طابع أو ولا برنت جري ولا شام بدي أو وحصاق رينا واحد وحنو صار جدي
bal hadda eeg ummad yahay waxaad wadateen waa waxaa waxa madaxweyne ku sheegaysana waa waxaa waxa madax ku sheegaysana waa waxaa nimankii baabi'iyey ee laayay shacabka ee intay soo fadhiisteen yidhaahdeen mucaaradka waxaa ka dambe siirigaasa wax xabaduhu ka dhacayeen lahaa maantana intuu soo qorqoray wax uu leeyahay guddidii kuwii laayay baan u saara eedhate ilaahay baan idinku dheeriyey meena ilaahay calaama idinka ifin idinku arkay caqligiinni iyo dadnimadiinni iyo diintiinni iyo dhaqankiinni iyo dadnimadiinni lacaya waa farfadhida ninkani wuxuu u baahan yahay in la xareeyo oo la seexiyo ninkani waa xanuunsanaya waa finish wey xagga maskaxdu waa ebr maskax ninkaa ku jirtaa wallaahi inaana jirin waa empty waayo haddaad qofka adigu sida maskaxdaadu empty u tahay aad dadka ku abalay garayso de dadka waad caayasa aalad baanu fadhina aaladda ha caayina aaladda ha caayina ila weli waanu noolaho maanaan dhimanay weli waanu noolahay maanaan dhiman halkaasaanu idin fadhiyayna ilaahay wuxuu na bara annaga oo aan aqoon kanaa kana iyo kanaa kana wixii khalad iyo wixii saxa waanu kala garna qof hadduu isagoo ordayo kuu yimaado oo wax la ordayo markiiba layskama raaco waa la dhegeystaa waa la dhegeystaa wuxuu ku hadlayo markiiba waa ku kala baxaya ninkan inuu munaafaqad wado inuu been wado inuu dadnimo wado inuu deris wado bal wuxuu wado markiibaad fahmaysaa qodhiin iyo xaalad ninkan intuu wax soo teebgareeyey yidhi waxaan u magacaabay guddi uu guddoomiye ka yahay mujrimkaa ka waran ninkii labada gaari ee habar jecle intuu ila kaxeeya ninka habar jecle soo qabta si habar jecle iyo habar yoon isugu dhacdo burco kiibaa guddoomiye jerman waa guddidu sameeyo dad lacaaya meenaha goormayse kan rasaastu ka dhacda waariyaa siiri dee rid ku rid dadkaa dhegeysanaya ku rid ku rid aadinku ridee suga haye waxaasalaal waa ninka yidhi bal hadda eeg munaafaqada la wadaan idin sheegaya askar ka timi koonfur oo ah wadaniya hadda eege maxaa wadaniya koonfur isu keenay wadaniya koonfur ka timi oo cerro mushaarka siiyo yaanu qahayna isku dirka makuwaasaa noqday askar xamar ka timi siirigaasaa noqday soomaa ila cerrakaasu sitay cerrakaasu la ordayey oo wadinkii arkayey makaasaas ciidan noqday waarka kuri dadka ay dhegeysanaya ma dhacayade marka saasaa laydin caaya waxa meesha joogana waxa waxay wax ka siweysana waxa horena waan idinku sheegay annaga gamcahana lahaya hadanay badbaado qaran gamcaha odayaal ayaa gamcahana haya wiig nagu qaadan mayso nimanka inaan wadanka saar one week kiisa yar ee uu halkan dhagcanta ka saaray kaa waanu ku jiidayna laamiyada hargeysa ee waxa laleeyahay kadaa kadaayaana laleeyay intaa waxaani anagu anigoo inan yar yara ninkayga dee laymka ciradu magoolka tahay ayaa aragtaani anoo inan yara yaan waxani waxay wadeen ogaa waan kasoo horjeeday ilaa kamajacsasi aan kasoo horjeeday aan laa war waxaan laga daayay war waxaani dad maaha waxaani uma socdaan waxaynu doonayno uma socdaan baan uli jiray war maxaa lagu tusay inan yar baaba tahay may nimankan waxay wadaan maogadin saasaan ulin jiray wax kale inagu wadaan dhul kale inoogu wadaan walayna baabiinaya waxaysan ulin jirin waxay socoto socotoba miyaanay hor iman anuuno alxamdu lilahi rabbilcaalamiin inaan messagekan anoo caruura ku hadli jiray aan weli idinkula hadlayo taasi waa taasoo waa ninkii meydku ka dhacay ee ila haddu sii go-a ninkii dhibaatada geystay dhibaatada ninkii geystay ee laayay dadka ayaa yidhi guddidii laysay guddidii laysaye soo qoro guddidii laysahe soo qoro oo sidaynu laynay iyo bal dhaawaca taasina horta taasi waa taa midda labaad aan idiin sheegaya nin bal hadda eege xitay in mujaahidnimadan been lagu dhumanaya nin sheegaya
ninka la yidhi ninkii la odhan jiray xamarjiye dee saraakiisha sarse madaxda sare ee wadaniya intaan aanu dhicin mudaharaad isagoo xarinta ku soo socda isaga iyo afar kale oo uu ku shan yahay waa la qabtay. Markii la qabtay waa la kaxeeyey. Markii nima c i d a qabtay oo ka yaraa dee soo diray ka yari futada iyo afka iyo indhaha iyo dhegahaba khamri buu ka cabaa ka yareena bixi dhala. Hadda waa dhegee, waa indhaha, waa afka, waa futada, intaba uu ka cabaa. Ayaa markii ninkii la qabtay ayaa quraarada khamriya hadday badbaado qaran habar walba soo qortay ogow ila way fasaxeen oo warqad bay qoreen dulmiga isku wadaan iyo sida isugu wadaan iyo cidda ku waday yidhaahdeen noo sheega. Ayaa waxaa dhacay gaarigiisii baa quraarada khamriya la geliyey. Kiis baa imika loo sameynaya ninkii miskiinka ahaa ee naafada ahaa kiis buu ina biixi ina kiis yara inta quraarada khamriga ugu guray ila khamriga uu ka yar ka baa mushtariyay oo 300 oo jeer ba isagoo sirqaansan oo gaari bilaabilayda wata lagu qabtay ayaa quraarada khamriga loo geliyey. Kiiskaasaan ku haynaa bayra hadday ninkaasna waa habar awoolay ogaaday ka u gelayana waa habar awoolay ogow dhegeyst ninkii mujaahidka ahaa asana mataase ka yin waa naafo ninkan waa naafo xamirji ina biixi inankiisa yare dagaalada sokeeye ku dhashay munaafaqada ku dhashay ee ina biixi yaanyada uu soo cuno xaaraan ahayd markii hooyadii loo tegayay saas ahayd ayaa quraarada khamriga u geliyay si kiis loogu sameeyo ogaada taan ninkaa xamirji kiis khatara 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 yaa lagu soo wadaa oo la yaabo ninkani khamrigu cabaa diinta islaamka waa ka madno waa la jeedalaya waxa kiis ay ku soo wadaan hadda arki lahayeen waa argixi lahayen. Taasina waa taasi shacbiyow la socda la socda taan oo waayo ninkani nin baqan maaha waa nin naftiisa isagoo caruura soo huray ma garanaysa. Marka waxaan u sheegaya xamarji waa mujaahid soo dagaalamay oo bixiis qubtee markaa miskiinkii ayaa maanta ina kora inta quraarada khamriga gaarigiisa geliyey ayuu khamri baanu ku haynaa ma garanaysa. Markaa taasina waa taasoo waxa weeyaan kiiskan loo sameynayo miskiinkan naafada ah dembiyada lagu soo ogayay aanu qabin taasina waa taa. Midda kale nimankii ciise muuse watay ninka la yidhaahdo gaboose ee lahaa garxajis baanu la dhacayna ee uu salla calee lahaa ee jamaal cali xuseen lahaa ee qaar kale lahaa ilay muraad bay wateene markaad iminka uu qof wax doonayo ila waxaanu nahay beela isu yimi beelo isu yimi bayna markaa markaad wax doonayso marka ugu horeeya nin waliba dee beeshiisu iska soo dhisa oo dee nin kasta oo baarlamaankaasoo halkaa fadhiya reer baa soo doortay jilibkiisaa soo doortay. Markuu ninku siyaasadda doonayana marka ugu horeysa waa inuu reerkiisa uu soo doontaa markuu doontana waa inuu dee federaal samaysto alliance samaystaa. Nimankii markay arkeen gaboose inaanu cid allaale cid garxaj soo haystaanu jirin ee muuse carihii uu ka dhashay le muuse cari maaha ninkani waa mudug buu nala gala waa nin markaanu doonay dhiyaanagiisii laylkasay muxuu ahaa nimanka lagu yirahdo carabta maxamuud saalax iyo muxuu ahaa dashiishle iyo awrtable iyo yuu nagala dhammaanba waaye intaas nagulaga wareeg intaas nagula wareeg dhiyaanagiisi aan ku dhex ka weyn ma leelkasaa maabkisha waa ninkana muxuu waa wareegaalaysan markaa mudug buu nala gala markaa muuse cari intay qabteen waa ku ciro taageeray yidhi anagu shaqo ninkaa meelu ka yimi iyo cid u yahay toona garan mayno. Markaa ciise muusena munaafaqad unbaa haystay la yidhahdo garxajis oo nimankani waxaa la yihi bahashan la yaa baqasha baqasha dameer iyo fars ba iska dhala dameer iyo fars ba iska dhala baqash wax ma dhasho wax dhalana ma jecla ma sidaa ma haysa
baqasha baqash wax dhala nama jecelo waxna ma dhasho marka xaasidnima ciise muuse waday nimanka ciise muuse iyo heer isku jijibin oo weynagii arkaynay weynagii arkaynay wasaabiyada waxa laga soo duudayay deboqorkanan bidix ee shalayna xirsaaf laga deynayay isagoo mid gurigooda dhex yaalo iska dileen oo ina bixiyana kiisa sirtoonka la xisan dilay ka hadli kari waayey haddana xirsi iyo reera iyo garxaj siyaabo jecel isku diray hadda gurigiisi baa dheedhiya ublacada anta leena war heerka sidaa laga daayay waan imikada ka hadli saacad muuse saacad muuse sida ka daan leena ma garanaysa ayaa dabadeeto waati wasaabiyada uu isagoo ku hadlayo lahaa ninkan haynaga sii diinina kaboose waa caynkan ninkan waxaynu ku dilaynaa sidan iyagaynu ku gowracayna garka wadne ku goynayna adigu waxba yaana hadal idinku daalina markay arkeen ninkan inaanu cid wadan ayaysaa urgooniye oo dhabarkaa furta uru dhabarkaa furta waa ina bixi ugu diido kamana bixi kartaan meel lama qaban kartaan meel lama qaban kartaan kamana bixi kartaan ururna ma furan kartaan ka war marka waxaa la yidhi labada xaq darada ku heshiiya xaqay ku culuubeen meela qaban kartaan ma jirto halkii ay ka baxeen iska casileen afar jibriil ba kor u geliy hadda ayaga waa ninka sidaa habar u kala gelaya habara wala waa daawanaysa warqad dheer intaa leeg baystaa habara wali saaxiiday ma dulmiga waxay dul waanu kala baqnaaye waanu kala baqnaaye noo sheeg marka waan fasaxanahay dee waan fasaxanahay kuwa yarra bidixda mooyaane ma garanaysa marka wuxuu yidhi ururra ma furan kartaan ilaa golaha dhexe oo ee ururka la yidhaahdo barwaaqo ururka ninkan ina bixi baana samaystay inaa ogtihiin iyan kale mooyi ururkani waa jaamacadda barwaaqo ee bidix yaa loogu magac dara bidix ina bixi inantiisu sheer ku leedahay dee isagaa sheer ku leh inanta uu ku magacaabo badhamada badhamada ciidamada militariga mid buu ku magacaabo isagaa sadee gurta oo waxa noocaa ku shaqaysanaya markaa nimankii ciise muuse meel allaale meel ay ka baxaan iyo cid ay u baxaan iyo meel ay qabtaan waxda cirkii iyo dhulkii bay isugu yihin dib markaad eeg munaafaqad ka shaqayso saasay kugu imanaysa imise jeer baan ka teliyay anigu war munaafaqadda iska day waa lagu hoogmaay war ilaahay baa dagaal kula jirteen war dad ummad wax ilaahay abuurtay oo meel dhigtay baa doonaysaa inaa khiyaamo ula tagtaa ilaahay baa gaarkahaya ka joogo ninkii salla caleh ee burco wuxuu ka dhigayaan ogeyn eed ilaa iyo magaalada berbera ilaa iyo hudisa ilaa iyo sheikh ilaa iyo maxay ahayd tii aroori aroorida maahayna maxay ahayd tii dee burco u dhoweyd wixii intu ku soo guray basas oo 2000 oo bas lasoo kariyay burco la keenay hayaay waxaa loo soo baxay ururkii barwaaqo maanta ninkii meel la sare male ma hadli karo meeluu qabta male yaa meel allaale meelu ka baxaya ma jirto kii jamaal cali xuseen ee hore odhan jiray geelay isugu kaaya jira maantana wuu baaba maantana bolt kale waayo ina biixi inuu nin cirib kaga tago oo qof wax garanayo inuu wax noqdo wuu ka ilaaliyaa waayo dee isagoo waxna qorin waxna aqrino navigator ee doona inuu meesha haysto markaa nin mutacalimayo nin wax aqoon leh iyo nin wax toona ma ogola ma garanaysa ninkii gaboosena aakhiro halkaas idinku daayay marka halkii ciise muuse imika waxaa ka ciyaaraya jibriil abakor ala ogaado jibriil abakor oo waxaan ku leeyahay samaroon iyo dariskaaga iyo ciise iyo dadka wada degtaan leeshii halka waxba kuma yaalin diradirayn waxba kuma aha jibriil abakor jibriil abakoro munaafaqad haddaad raacdo koran wallaahi kubka iyo buudada ka jabaysa ciise muuse waad aragtaa waad aragtaa reerkii ciise muuse baaba a ku dhacay ee munaafaqadda kasoo shaqeeyey munaafaqadda nimankii kasoo shaqeeyey baaba baa ku dhacay
بل صلى عليه ودهرني دارتي بحيسة والله ما نهين كي وصاب كالي وبالله ما هين وان دارنا يا ما وحب بالقول ديني يا حرديني يا حننتين وماها إذا ما كنت ولالك أو كل النور أو كل الدكان أو كل إلالنا يا أد نعيب كي سوق ساحته من إلهي دبي إلهي دبي هيسي من درندور كوكو داي أو كوكو داي دي أو كوكو داي بابا بابا هيا كوكو داي نمك منافقاتك شغيلنا هل كان سيدين دمبينس كو قوس قاتا صلى عليه يوحي وتي كو قوس ديب او دمبيسان السياسة وغا مغلي ميسان تاسنا واتا مدى كالي نكي علي قري حقيقة دو ايدين شاك علي قري نكا لايلا دا حقيقة دا ايو ايدين شاك وحو دونا ايه وحن مركب بلي ادمي صحي سنوى على الشيغة ايه هتاد نقطة قعر قعر با انتو ليل قل قلو لما قسين كيد هتاد نقطة قعر ودادك اللي بتودة اد هاد الكوونة اكسنة ولي يهينا اديدو كحون اون واسو قادتو دينو قمي دينو قمي دلاي بات وادو قيدان على قري مركو سو هو انا يهي العالم هتشيغان تايو ايه الدنيا دا الهي وحي بدح جرت الدنيا ده إلهي نور ده أمريكا سود أمريكا يوروب يو محام كل هذا إيش إيه أفريقيا أي لصو حديده ويا عالم كتشجعت وكي قوم اللوط وني إريه إيه ده كسي لكن سحقيقة ذو بوأك حقي بو يدين شاب وحول كوب يصدق قصة نضد وحنا كسر نالوني كعنتا كرنك يكوب بابا يسوي كوب بربرس وترو ستوري waxa idin cadaynaya hada eeg warqadan mu soo qorin markuu idin ka sii dilay ali guri ninkani warqadan mu soo qorin markuu ali guri idin la hadlay ninkii dambiga geystay dadka laayay ciidamada ku diray kuwa afka duubay soo dhex galiyay kuwa gaarka soo dhex galiyay ciidan beeleed soo dhex galiyay ee laayay ee maalintii meedka iyo talaagada uu ku jiray yiri hayaan waxba uma soo bixin ba ciidamo uma mudaharaadin مان تناله كي لايي وبلدت كانوا لين السوق يو حدا وعي تشيف تشيفا ما كان دمبين سانكا وما يوي حتى ايج لبدا اري سي سو وافق يعني اي من دي شي يعني لبدا اري اري علي غريري يا اري يا وحن وساك السوق ري سي سو وافق يعني دي شي حقيقه يودين تابت هكونا سيحننا هكونا صوت توسيني وحسو مالي لان ليلة سيدا سيكو بابا إسا و تلابة بتلابة كلينو سيدي بيس تاي قادان با وامد اي لغو سيح كلاد دريرو نكا اينا كاهين كرد لغاي قدومية ها حق ورورنت وحيد عاي ايد هدوا كير دي ايه هنشبه يلاه وليبو ونصيه لينينا بريقي أي نوع هين ده شو عيد؟ أي إنسية ده هشمة ده اللي بيشري يو ما لا سهل اللي بيشري دي. قلوا دولة شري. مركا دوا شو عيد؟ واحد استبد دولة ده هيد. كوي مركا حمالين تغريين. يا الله الله يا إسلامي يود إنسية تتابن. مركا سال إسلامه كي قدومية هاي كي بخارك هاي وحبة وراء صنايع. ايتو انت سالم الدوله البريسي وعين كلام حاد عي برياني وحب لك هيني حمال انت هو حيلي هذا مركا ايلكا كي دي ايلكا ايلكا ويرغوتو ايلكا كي دي جاي ويرغوتو ميرو حالا يمراي ان بركا قد عين مها النابي حالا لغير هذا ماشن حمال كي رري حاكي المودي بالقبر حمالكي خريبة وحن رأيت كدون دون سرري حاكم مودي وكا واحد قصة ده دبوطة حمالكي خري حاكم مودي كي إذن لا يجيب لي صوب عرو أريد هي وقية وحيد عي سدوا لا يجي أنت حيل حلم نك حمالك الدمية ده قصة مينيا كوا صوص على سو سمينيا assassination كي نك أي دلين الرؤية دبور قاركيسي وحاس أدم ويوجيهين محاس اللوهم يدقليه
aqligiina lacaaya waana caqligooda caynkaas wax la baabi'iyo oo la baabi'iyo laga takhaluso mooyaane wax wanaagsan haddaa ka sugtaan ilaahay calaama idinka ifi waabadin ka ifinaanimanka wa wanaagsan ka sugtaan waayo umaa bay dhalan markaa intaanu warqadani soo bixin buu cali guray idin sheegay wataa weli socota cali guray wuu idin sii sheegay markaa markaa xaqiiqadii buu idin soo sheegay ma garanaysa arrinkan uu xaqa isu taagay wuu ku mahadsan yahay waayo qofku markuu wanaag faro fawado na waa lala shaqeeya dee xumo markuu wadana dee weligeeba iska soo horjeedna wuu iska soo horjeesanayna laakiinse laba noqdo gocoro qofku wanaagga uu sheego lagama haasilo waxa laga hebel arrinkaa wuu ku saxsan yahay saasaan ugu saxsan yahay ma garanaysa sidaasu ugu saxsan yahay saasaanu yidhi laakiin se haddaad ka aamusto dee waxay noqonaysaa un sheekadii koran qofka libtiis lama qariyo libna leeyahay lama qariyo taasina waa taasoo waa celigurayo aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa xaqiiqadaad aragto iyo nimankan aqoontaad u leedahay iyo sida ay wax u wadaan iyo shacabkaaga si aad ugu digayso taasina waa taa midda kale waxaynu ognahay oo aan daawado hablo gobe gob oo subeer subeer awala oo gob oo xaal ka bixiyey dumarkii guleeyey ee suldaamadooda iyo cuqaashooda iyo culimo awdiintooda caayi ee ina bixi soo dirayda ee sodoha aha ayay xaal hablahaasi way garnaqeen waxay idhaahdeen waa arrin uguba anigaana bilaabay waa dugtiin eg lama qaato taariikhda ee qaar baa sheegan doona 150 wax oo aan leeyahay bay dad ku hadaaqaan arrinkaasi maalintuu dhacay taariikhdana dib u raac waxna waa curad oo horey usoo dhici jirtay waxna waa ugub ila dhaqankii baan halkan u fadhiyaay waa ogtiin wixii ugub dee waa ugubo markaasay bilaabmeen history afka soomaaliga waxaa ku hadla waa raxanweyn waa killer shanaad waa jabuutiyaan waa koonfurde waa koonfur kaleedhe waa koonfur kaleedhe waa santaraalde waa waqooyide maynaan arag dumar intay isu soo urureen cuqaashooda iyo culimo awdiintooda iyo sandaladoodii guud aflagaadeeyey waa history hable waxay idhahdeen weligay ismaanaan lahayn hablaa intay goleeyaan suldaankooda guud waa kuwii xeelka siiyey gobonimadu intaasay u jirtaan walaalkaa hadduu khaldamo na waa la qabtaa haddii laga khaldan yahayna waa loo hiiliyaa hablahaas hablaha waa u hiiliyey oo wixii ay galeen iyagu bilaacadda ku dhaceen iyay ka soo saareen waayo waa laba habloodoo habara wala midna wanaag bay wadaa midna xumay wadaa ma garanaysa sow garan maysaa aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa hablaha subeer awal ee ka dhiidhiyey xumaha dhaqankooda iyo diintooda lagula kacay ee dumarka loo soo kiraystay eeg ninkan la yidhaahdo koranka iyo ninka la yidhaahdo mujrimka dhaqamadoodaan idin baraya dhaqanada bini-aadmiga ilaahay abuurtay waxa ugu dhaqan xun oo ugu kibir xun oo ugu xaajisan gabadha la yidhaahdo foodleyd ee la yidhaahdo firiq ee la yidhaahdo candhabuur hadda eege ee la yidhaahdo dhuucil bal hadda intay isku darsata eeg imse magac bay leedahay bal hadda intay magac waa afar waa dhuucil waa candhabuur waa firiqo waa fodi intaas isku darsa dhaqan taasi leedahay iyo ina kaahin iyo ina biixiley ama koran iyo mujrim leyn sidaa u taqaaniinba waa ninka intuu dumar now iyo nagaad la yidhaahdo soo uruuriyey yidhi halkaa noway
No way, no way, negadi, negadi, kalayay Sultan Hassan ayaa halka shir jiray. Hadda xaqii buu Sultan ka hadlayaayo wadan baaba ayuu baabi inay buu isleeyaan magaciini baabi oo magac daladii buu deeyo gogayn oo halkii ugu sarreysay ayuu u jawaabay. Dumarkiina waa goleeyeen ba hoyaalayay واروح اسمع ايش قصع دوام حي وانه ويا النجا ويا هو جاي من هبله ايه هبله هبله ايه هبله هي الخسو مايو وحن هذي يابا وهاس هم كي يكون هنا صح نكري ده هدراو نانت جاست اف مركا وحن وش هي وانا كان دقن كيس منو عاية ايه عند بورته ايه فود لي ده ايه دو عشة ايه فد قطع دقن كيلاد هيبو انا بيحير كهلي وانا مركا dadkay laayeen inay ino soo tiro kooba oo dadka dhaawacay inuu dhaawacnay xabadaha la dhacnay ino soo tiro kooba waa nimanka saa u ficil tabayad alla calaamay idin kayfi oo googa iftiinka waxba kama tegayaan kuwaas hablahaana waxaan leeyahay sharaf iyo karaam iyo cis ilaahay hayd siiyo oo idin ducaynayna waayo magaciiniyo god madow qaad bullaacad ku rideen yaad kala soo baxdeen ma garanaysa marka eeg waxa weeyaan nimankii waxay wadaan ee u hamiya digleeyihiin ee waxaas oo dhibaataa loo sameynaya in loogu daro cid ugu daraysaana mali saasaynu ku kala dareerayna annagu dhiigaa daadanayaanu weli hortaaganay ma garanaysa ya marka waxaan leeyahay ilmaadee rayaal nimanka noocaas ee dhaqanka candhabuurta ee foodlid ee firiqada ee waxaa leh ayaa maamul u dhiibateen maamulkiiba dhaqankii foodlid ay ku maamulayaan bal foodlid marka guriga ay maamulaysa bal haddeeg waa foodlid marka guriga maamulaysa say u maamulaysa baldhowcil markaad wax isaga dhiibto siday noqonaysa jay taasina waa taa. Midda kale waxaynu ogeyn in doorasho kiiniya ka socotay ila meel kasta oo aada wax ku leedahay waa in yar baan idiin gelayaa nimayow. Shaksi ahaan waxbaanu leeyahay hadday dhegaysa shaqsi ahaanka aniga ii gaara soo maaha waxna adigaa leh waxna dad baad la leeda waxna ummad baad la leeda bal soco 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 markaad adigu iska bilowdo waxbaa kuu gaara walaalada iyo markay isu timaadaana waxbaa gudaleydi marka ka tagtaana ilmaadeerada iyo waxna waxbaa gudayo isku awow waa noqonaysaa marka ka tagtaan isku jilibkiina waxbaa wada yeelanaysaa ka soco jilibkii ka sii sarreeya wax sidaa u soco reer ahaan waxbaad wadanaysaa magaca guud baad wada yeelanaysaa maxaa markaa intaa wada yeelataa soomaali baa wax wada yeelanaysaa afrikaan baa wax wada yeelanaysaa bini aadmi baa waxda wada yeelanaysaa ma dhammaataba dee wax wada lahaansho oo midba dee ay xuduud wada leedihiin markaa eeg kenya da ummad soomaaliyeed baa ku nool oo wax ka ah doorashaa ka dhacday waa la guulaystay waa lagu kala guulaystay waxa soo baxay qayb madaxweynaha soo baxay madaxweynihii soo baxay waa ninka Faarax Macalin la shaqeeyay oo isku xisbiga yihiin marka nafsigu ummad u imanayo koob iyo 20 cashaa u harsanaa gurguurta markuu keeriya tagay qaad walaa ka noqon yaan la hadlay waa duubantaa waanay dhegaysanaysa waxay dhegaysanayay maalintaa ma jirtaa aan ka hadlay ee wasiirka beeruhu soo dhaweeyuu 2 nin qaadka u soo xidhayo allah war muxuu ka doon ninkii dhacayay u iman waayey isagoo madaxweyne 4 sannadood ha oste waxa laalay wixii uu gurguurtay lasoo galay ninkii eeg soomaaliya waxbaan idin sheegaya wahdaydaan maskax lahayn oo beeshi noqon karay
وواحد السعودية أركين والدبايلو سيدي السعودية أركين طوفان ده سيدي قاعدة انتوا اسنين عيد لبعتن عشاء وهاري لبعتن عشاء أي سكو قاعد قول قول تو عرب قاعد ورا انتي قول لي لصوك قالك كحمين نكي فرماتشي ماشي تشوك تشري برايي باس بولا سوق قالك ليلا بولا صوحي ده هيبل كونترات ده قاعد هيبل كالي كونترات ده قاعد هيبل كالي كونترات ده محاي هيد ادوح بولا سوق قالك دراجس اسكت تقنكي وحالله علي وحايا كان صحيح ده وبيع ولا شيء اكاكا عصب عصب مدعوين عصب وعصب باين هذا سنكو بابا كورهم لكن استنى انك دي نقول هي برلمان وفرح معاه لان كان مش على دين هي عبد القادر جردي واحد سياسه الصوماليه والله بدا اني انا كش على مجست عبد القادر جردي انك لا يا ساق يا عرب هي انك لا يا فرح معلم امس شهر بيقام قشه امس شهر اي قام قشه فرح معلم بقى ماشي معايا مقرر سو حسب جيسي فرح معلم يا إيمان يا إجنو كدو مبدأ ليه وهم عليا كي كور ريا كني هايستي ما هم بقى يسال لورنشي آدم أونس بدي سومالي هذا الله هايستولها بدي النجا سومالا أنا جوا هايستة بدي النجا سومالا أنا جوا هايستة قولي إني حيرد إني فرح معلنا إسقى أو برلمان كارك قصة هي إلا بورمي إلا يلا سعنو إلا حمر ساقو عدو قمر ومال والبلترين وصومالي ولا لوب والصومالي راهي كياب وروبت كي نوترا وتدني مدي نوترا ودا هذا ما قرر يسا مركا وح الله عليه وحي وقول قول تلا صو قلت درع قصة هاي إلى هاي رندي القرين وحي وقك عوي قول قول قفكو هدي هل كي قوري وكم مدي أنا وحبكو بنانين أما سوى حكود عادم حكورين أفر صنع دوضو فرما يشكو ريب ومدحوينه بل المادة الرجال وحال عليه وكبرت مجرد مال قال لي مال وقوة دولاي هو هيرك حقوق بس سينية واي هو مرق خوفه آن وطب سومالي إنما أصعون أما دل أصعون ساسو ديري وكلا وصدا كورن كو جوش ردي دل بالو دي بي ومد بالو دي بي نبت قليا لو دي بي ودن بالو وريتشي وأي ودين مي وحمر يا إنو يلا دو قد دي الله يصي ايه كسو تالي ورب مدوي مركا تاسنا وا تاسو وحوية نمانكا ان كونفريت يا دباتا يا سلعة يا سحرير كايستا يا عدي وحبني بنية بل قرقورتو قرقورتي كتشوك بانكو ولي نفقة قادة مدحي الصوماليين يا مدحوين نما هيكل جيسي هل كاساتكو عابس نين لباتر عشاو خردين اياد كو ايمن واي او كو صوت دراي او كو يدو كي قاعد كوتك تاسنا واتا متى كالي وحن ايل مادر هيال لغيست ان ارر عصب او لبا حي وحلا يلا دا ارر كا وحلا يا ارر كا وحي لبا حين وحلا يلا دا دا ارر كا دلاد دا والبام حاليا سم يوح أيان إيه غني دقيس وعيقو كل مكاس كهد ليا معارض كي محافظ كو ميس كو وده هذا كدب قصة النقطة وعي جرين تأيم كبت بعد قرن إيدين وضو حكم ده واردين شيء يعني ما يوف مركز مركز دت كأني هو رجلي لبر دب بلعاد نيس قبص له إيه الله صاره ummada garnaqaysa waxay oran jirtay ilaahay uu aqoonaha nagu cadaabi iyo xanaha nagaga tigi aqoonta yadan ilaahay uu hadlaynaa xana cadaabi ilaahay uu eexaadan u galaynaa oo aanu de anagu dhinac dhaba ka saarin ilaahay nagu qaar ilmaada hayaalo kiina miliya hayimaada mid qaar ba sayo xadhaadi kiina miliya hayimaada iya keenna kale iya midiina kale waxa ka hadlaysa mucaaraya muhaafidka isu tanaasib khaladka qofka wadaa loo sheega ilaahay inta ka yaabtaan oo aa shahaadataan oo aad toobada dib ugu noqotaan xaqa isu tilmaamo la gari laba nin kama wada qosilsee
ninkan qaranka iyo mujrimku waa adeedoonayaano wixii aynu samayna bay baabi'inayaan waddanka ka qabta. Aan daliisho, aan idin daliisho. Malaa weli waxaan kala hadlaya maydaan fahmin. Culimo iyo caam iyo ciroore iyo madax iyo salaadiin iyo mid yar iyo mid weyn intaba way u tageen oo mucaaradku uu maqlay. Intaba albaabadu ka xidhayna bihi koran. Marka waxaana mucaarad iyo muxaafid iyo dowladda ay isugu qasaysaan waa maxay ilaa khaladka cidda wada waynu aragnaaye oo siday u wadaan baynu aragnaaye maxay runta ugu sheegi weyday ee nin lagu la dulmayo oo liisankiisii lagu ciyaarayo oo kursigaa un la dheer yahay aada u leedihiin mucaaradka iyo maamulka aanu la hadlaynaa maamulka waxaan wada oo dhibaata oo dadka isku diraya oo laayay oo xabada la dhacay oo waxaad ka hadli kari laadihiin oo aa ka garnaqi kari oo laadihiin marka uu ina kaahin iyo ina biixidayn siiriyaalba xabada ka dhacayay ayaa leedihiin war siday ayaa ka hadli kari laadihiin oo odhan kari laadihiin siday siiriyaasha xabada uga dhacday bal ka rida waa taas markaasaa leedihiin miiska wada hadalka yaa lala hadlaa salaadiintii ugu sarraysay iyo guurtida iyo baarlamaanka labadii ugu sarreeyey iyo ganacsatada kuwa ugu waaweynaa ilaahay baa dee wax leh saddexda ugu xoolaha badan leh intaba albaabadu ka xidh wal sharci baan leh toddoba iyo ila waa qarinayaan waa iminka deedee tol baanu nahay ille markii horeba munaafiqadaba dee unbaan isku hayna tol baanu nahayna oo dhiiggaygu habar jecel iyo habarawo leh toddoba iyo toban jeer baan u tagnay bay dhaha habarawo wariyaha waddanka xaggaad ku wadaa iiga baxa mar isagoo ina kaahin wataa buu usoo geliyey ayna deedaan madaxweyne ku doonayna ninka mas-uuliyin no ninkana waa iska reer samatareen hawsha noo wada waa iyo weyno mar kale ilaado toddoba iyo toban jeer ba habar ugu tagtay waa albaabada ka xidh culimada kuwii ugu waaweynaa iyo ganacsatada kuwii ugu waaweynaa iyo cuqaasha kuwii ugu waaweynaa iyo salaadiinta kuwii ugu waaweynaa baa u gelay albaabada kasoo xidhay marka ayaa gardaran waa yaase miiskee baa lasoo fadhiisanaya waa miiskee miiska lasoo fadhiisanaya yaa miis lala fadhiistaa nin gardiiday oo kaale ay ka qaataagen oo waxa uu munaafaqad samaynayo yidhi kuwii sameeyey baan guddi u saara yaa ayaa miis lala fadhiistaa marka ururkan muxuu ahaa samseelko muxuu ahaa kuwa halkan ay ugu soo qoreen guddida badbaada qareen ee magaalada Hargeysa yaa waxaa la yidhaahdaa magacaa baan garanba waayo oon la yaabay magacaana isugu yeedheen magaca isugu yeedheen yaa yaa marka warmeeda meeshii aan ku qoray oo iska heli doonaa idinkaaba ii sheegi doonee waxaa la yidhaahdaa some something baa la yaa marka waxay ka hadlayaan waddanka waxbaa loo soo maray khiyaaligani way naga dhammaaday khalad iyo sax weeye egeg waa khalad iyo sax waxaa khaldan ninkaa koranka iyo maamulkiisa ogaade yaynaan been ilaahay u sheegin siduu ku khaldayeyna waa sidatan balkiyaa ila garnaqsanayo koranka ka socda saak mid ugu jirta cid koranka u hadli kartaa oo ila garnaqsanaysa inagoo hor ilaahay u garnaqsanaya dadkuna isu keen dhegaysanayo waxba yaynaan xirsi waxaan ku wareegi xaqiiqayna ka wada hadlayna xirsi iyo waxani waa munaafaqad reer la socdo oo la leeyahay xaaraan baynu wada cuni jiray inami xaaraantii baydinku yara yaraatay miya waa kordhinaya xaaraanta laba jibaar saddex jibaar baan ka dhigay saddex jibaar iyo afar jibaar iyo shan jibaar baan habar jeclay idin ka dhigaya xaaraantii waa maxay wadanigan iyo garxayskana la sheekaysanaysa oo garxaysi waayo adigu sayaadahay anigu sayaana mucjis
حرسي واقف في جوبات سوي في جوبات وي مركا وحويا نمبو دوري اللي سمدو ده انتو كو عيارو ولا انا ماشي فدي ايا سيمبل انا وانا فدي ايا وانا فدي ايا اذا كانوا ودين بابين ايا ويا انتو كو بابيا مغا اينا جامعه اينا تايرو اي بيرهدا اي كانت هاي ان شارك مقعد ينكو بابيني البرواقية القبوسية هاي محل لو قبل لا يا مرحبا محل لو قبل لا محل دبيتو اينو ابالي اورانج سكوترنا لا معارضها انو مسكو وضع هذا gud iyago oo briyo kale saadambo kale qabanaya mudaharaadkii ayaa uqaash u tagtay salaadintu tagay way yeelay dilalkii siyaasadda mi ee ay maqleen ee la tariya madaxweynaha in meeshan qofka munaafaqa wada ee munaafaqa wala qabta ina war cadmi in gud dilalka siyaasadda ee ay yeelay ee isagana u tagay iyagana u tagay mi هاي مي ويالين ويقف صومي وضياشي بقى الباب بضع لك حدا هاي وكو مدهرات كي نغير لك دي هاي يانا وحاو وضع ومجرم يا كورندي وعنك لو راعي وعنك لو راعي وعنك لو راعي marka waxaan raaciyada ishaalkan nordic laakiin sa munaafiqiin tan nimanka ah ee wada ee hadana magaciina isticmaalaya sultan xasan iyo beesha habar awr way hadash 900 bal ilaahay baan kugu dhaariyay imika boqor kan bidixda ay soo direen ka war kamu hadlin sandaladoodii dumarku duqay ee munaafaqa waa la tilmaama ee dadka isku diraya ee dadka kala diraya ee kala socodsiinaya ee waxan oo quruna wada marka waxaan idin sheegayaa nimo yahow waa laga gardaran yahay waa laga gardaran yahay reer baana loo jeedaa iyagaana qaar laga isticmaalaya oo aniga idin sheegay gudinta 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 daab baa ku jira daab kaa ku jira bal imika dadkan maranaya waa habar jeceliye garxajis ee la leeyay la laayidi kuwa laynayana waa habar jeceliye garxajis كورن كورن نوف بوكو داوني إنا كاي يا علي علي صور قوتي يا واحد نوع عاص يا واحد نوع عاص ودمي واه برشعلو وسير كأمني واه برشعلو واه الله لينا يا أنا واه برشعلو تليها بريس واه واه بر جرحكس واه بر جرحكس واه الله لينا يا أنا واه جرحكس marka daab baa loo gashaday gudintii daabkaasoo ah reerkii yaa lagu goynayaa reerkii marka inta aad sidaa tihiin ee aad munaafaqaaga daawanayso ama aadan qabanayn ee koranku idiin muuqdo iyaduna taasina mucjisadeeda ay leedahay taasina mucjisadeeda ayay leedahay sida boqorka shacab yaa loo garnaqsada maxay boqor buur madow u ahaa imisa yarkayseen boqor buur madow iyo ninkii ku soo saaray shuweelladay ma garanaysa wey siduu u garnaqsaday ninka markuu reegan yahay ee uu khalad arko ee uu arko waddadu halkay marayso anigu ee u qarto waa siday markii ugu horreysay intaas oo jeer wuxuu boqor buur madow qirtay inuu ka yahay lambar 1 ninkii koranka raggii soo saaray ee jeegaanta sameeyey oo uu dembi ka galay shacab waa alqodob dembi baadi ka galay cafiye buur khalq baa kaana waa qaata waa saxaytaa wuxuu ku soo celiyay haddana shacabkii buu hiiliyey waanu ka qabanaynaa buu yidhi oo nin dib jira waanu khaldanaya yaro ko ayuu yidhi waa saxaytaana tii kale
inaanay ka amar qaadan ciidamada qaranka ayuu yidhi. Bal haddeeg waa badbaado. Tana oo sax eeg dembiyadii uu galay waan ku qaada, wanaaganuu sameeyeyna waanu sax. Laakiinse haddaan wanaaggiisaa uu samaynayo burburiyo ka waramo aynad been buu ahaayo xumahii aanu nacayb unaan la daba socdo waayo ma nabci magac baanu wada sirno sibuu magaca u isticmaalay ana meel baan magaca ka taagnay halkaan ka taaganahay muddee soo fadhiista marka waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin balse kan ay dhabarka ka rartaan ee inamada yarar qaata ee cali duuldo ka waram magacayaga isticmaalaya mujisooyinkaanu aragna miyaanahay in any case buu yihi any case legal dispute criminal case kasta oo la abaalgareeyo waan abaalgareynayaa anigu nin kasta oo ka shuba oo la islaam magacayaga isticmaal oo dulmi loosto isticmaalayo isagana ka dabagii wixii aakhira u baxay nin kasta oo wanaag ku shaqaynayo reerkaa badbaadadiisa ka shaqaynaya beri halkaas ii saaran ogaada markaa saleebaan gaal iyo ina kaahin iyo maxaa la quraadaa iyo muhammad suldaankii guud ee xanuunsanayay ee markii uu kasoo degay ba qirtay yidhi wadnaha laga hayaa hadlin baa layidhi iyay ku wareegaalaysanaya maxamuud xaashi wixii sii buu la tegey hadda waa suldaankii ugu sarreeyey abar jeclo isagu maxamed iyo muuse maaha magacii muuse hordhiga nimankan maxamed abakur wabaynu ma ogola daynu nahay muuse sandaladinaadaasita si baynu yeelayna waa waxan wa mushrimkiina wuu tegey suldaan waa soo dhaweyd intaba wuu ogyahay suldaan waxay yihiin waana nimankii suldaanka ceebeeyey suldaanka dhaqanka ayuu ahaa waa nimanka jeegaan geliyey sheegaan nimanka geliyay wey meel allaale meel uu kasoo noqdo wakaa wadnigii laga galay waayo dulmi lama raaco war inaga daaya war habar jeclo ilaahay ka yaa war sheegaan dega deriskeenni baa layna duldhiga war deriskeenna aynu la collowni war degaankeenni baynu la collowni taasina waa taasoo waa arrimaha noocaas midda kale shay yar baa airborkii burca lagu shubay masaaleeye airborkii burca wuu furan yahay sheekan haddaba maantana idinka sheekaynaya ceeri gaabo iyo burco waxbaa laga wadaa ha la ogaado diyaarada khaasa oo arrimo fuliya iyo gruubyada waxaan u sheegayaa shacabka reer ceeri gaabo iyo shacabka reer burco airborkadaa daawada iyo waxaa kasoo degaya ma aha tolliimo ma aha wadaninimo ma aha wax laydin qabtay waa lagu shaqaysanaya meesha ama daraagiisa la keeno ha lagu soo dhigdhigo ama macdan ha laga gurto eriboodada ceergaaba iyo eriboodada burco waxbaa laga wadaa eriboodada burco iyo eriboodada ceergaabo waxbaa laga wadaa ha la ogaado hadda layma sheegin iyo igu soo celi ma garanayaanu waa been wax qabada ma jiro redkaa laydinka saari lahaa red baydin saaran red xoolahaga nool looma ooyeen oo been lagama sameeyeen oo ina guddi laydin samaysteen oo lama gurbuye haddii wax laydin qabanaya beeyooyinkiina lama gubeen airboodadaas waxbaa ka dambeeya hal ogaad u fiirsada annaguna gaar baanu ka hayna adaamnahay badbaado qaran waanu ololinayna wallahi diyaarada soo wallahi bkm baa gubaya 7 qof ma qaata diyaarada soo fadhiisanaya ka waram waynu sheegaya waa ololinaysa waxa marka dareentaan waana ila soo socodsiinaysa waana mudidanayna insha allah bismillahi kariim taasina waa taa marka waxaan nimanyow aan idinku wacdigelinaya maanta idin sheegaya gari laba nin kama wada qosliso laba qof hadday isqabsadaan mid baa gardaran laakiinse kana waa sidan kana waa sidan tahala joojiyo
koranka iyo maamulkiisu waa gardaran yihiin. Wixii aynu soo keenay baabiinayaa, ha la qabto, waan meel uga soo wada jeesan. Simple as that. Habara wallah, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. La shaqeeya ummadda kale ee reer waqooyigana. Waxaan leeyahay, haddaa deennin xun yahay, reerka isku wada qaadina. Reerkii kala badh eeg, hablaha gureynaya sandaladooda caayi iyo kuwa xaalka bixinayayba waa habar awal ee way kala yara baqaan, way kala baqaan, way kala baqaanoo habara usha naqaan nimay kala baqi jirindi ee waxay ka cararayaan reerkii dhamma koran. Dee korankana waxay ugu cararayaan dhuucillada iyo canabuurta iyo firqada ficilkeedii buu leeyahay. ficilkii food laydu leeyahay iyo fadhaadhaqdeedii ficilkii food layda ayuu leedahay iyo fadhaadhaqdeedii soo garan maysa. Markaa waxaas ay uga baqaya markuu ilaada hen jiro yo intu saar sore wallaahi ninka fulaysan inaan hooya dhalin inaan dabaylaha hubsanba way ma garanaysaan idin dabaylaha ma hubsado, dabaylaha ma hubsado wahaad markaasaa doonaya inuu shacabka iigu hanjigo uu idhaahdo 5% smayada oo soo baxday yow mudaharaadayba iyo soo tiriya intii waxa dhaawacayo waxa dhimashada ka warrama yuu la ficiltanaya baladeege yuu la ficiltanaya ummaddii iyo xisbigii xisbigeedii mucaaradka ayuu la ficiltamaya oo kulii aas qaran baanu dhigaynaa waa ficil dadka hala soo ogaado warniya wixii lagu doortay doorashada haddaad qaban weydo dee waxbaba kama haba hadhibe waqtigii lakala dhaqaaqayo uu dhow yahay. Taasina waa taa middan kusoo gunaanadaya hadaba waxa weeye middan kusoo gunaanadaya waxa weeye oo aan shalay idin sheegay oo doraad idin sheegay nin dareysita haddii la toogto oo habar jeclaa annaga maaha. Nin dareysita haddii la ama bilaysa haad ama military haad ama daraawiish ahaado ama ay jeel ahaado ama wuxuu doonaha ahaado ama immigration ahaado ama awoogii ahaado maaha annaga haddii la toogto. Gashina ma doonayno, godobna ma qaadayno, wax ay toogtaana shaqo Ilaahay kuma lihin. Ha la ogaado waa ka bixi weydan soomaa. Ha la ogaado dhulbaanta ulaaya samaroona ilaa ciise musowlaa meel kasta ay joogaan annaga shaqo Ilaahay kuma lihin. Maamulkaa laynaya shacabkayagii ee shacabkayagii laayay ragga dareyska u xidhano wallaahi wabillaahi watallaahi if iyo aakhiraba waa carcaaraysa ani ogaada. Sooyaalka taariikhdu iyadan sal guuray murtidan sahray heedhe sida kugu qoraya waxa weeyaan annaga maaha, annaga maaha, annaga maaha ogaada. War ma nimanka siiri ku laayay dad siiri dad ku laayay ee yidhi siirigay risaas ka dhacays shalayna waalidiin ka sheekay hurda saayidoo seexda inaan miskiina oo reer miyiyo gaajo iyo haraad geed la seexday geed ayaa mushrikiya koran kusoo qabsaday war xagaad ku wadaa ay ciidamadii koonfur ka yimi ee uu siiyo ninka ciralayaa mushaar hadda gaajo iyo haraad buu geed la seexday wax koob shaahu shugu waa ilaahay baan idinku dheeriyay, ilaahay baan idinku dheeriyay maxaasiyaad iyo dadkiisa loo caayay iyo ciidamadiisa kuwaas ayuu siyaad barri nagaga tiri oo ka xun oo wallaahi ila waan taagnaaye wallaahi may dhicin. Hermii intay dhergiyeen ciidamadu ayay xoola iyo waxna siin jireen laakiinse asalamta iyo wixii la shaqeynayay qiyaamahooda shidi jireen ka war. Miskiin gaajo iyo haraad hargeysaagteeda la seexday ayaa leeyahay ciidamadii koonfur laga soo diray oo cirra lacag siiyay ilmaad rayaal marka nimanka noocaa dadka sidaa ku samaynaya dadka iyaga u shaqaynaya ee dareyska u xidhan annaga maaha ku seexdo ku soo toos waxa dhacay
anigaygan idin la hadlaya kuwa minay anigu waa bar horaan quustayba oo waxaan inay siyaad bare ka cuntahay aan ogaadi war kuwaanu isku raaska nahay ayaa ka caaqilka u adeegsaday ee askarta ee militariga ee bliska been idin sheegi maayo ayaa lay soo dira waan tegay waan alla baryay waan u ducaystay tolkay baan isugu yeedhay tolkii aan isugu yeedha xeerada kilaha laygaga soo tallaabo laakiinse wixii igu soo tallaabayba dhaybaraa wallaahi xidhan midina frondaa mi buree sido wataliya ku-xigeenka gaadiidka ee gobolka togdheer hadda ilaahay ka yaabaa lagu weriyanaya saaxildoon lagu weriyanaya di markaa gaalada waxay idhaahdaa ama ingiliishka wuxuu idhaahdaa revenge is a sweet kuwii ugu sameeyey baana waxaa la hadlaya way dhegeysanayaan uniform baa loo dhiibay uniformkii anay soo xidheen oo inay ugu handadaan qaybtaalna looga kaa soo dirayo odaygii baa noo samaysan ku yihi oo maxaan sameeyey dee mooy odaygii baa noo kaa soo diray waa handadaan hadda way igu yimaadeen aniga baroo maya odaygii baa noo kaa soo dirayo wallaahi wabillaahi watullaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay soo idiinmaan dhaaran midi kabtan buu ahaa midna majir buu ahaa midna kornayl midna malaa kabtan dee bilayskaa mid ka mida kuwa oo ka kabtanka ayaa uu ii yimi intaanan ariga iyo waxaan soo ibiraan u qalqalayn hadda iyaga baan u qalqalayaagu intuu ii yimi awuuri reerkii oo dee calaacal waa mid garanaysaa dee lamala sheega dee ilo waa la yaade laakiinse marka waxaad soo marto waa taariikh waana in ummaddu ay kaa fahanto wax qaar idinkaahoo aan hadli karayn oo aan ka hadli karayn dee ila korankaba waa inagan duqaynayne aan ka hadli karayn baan u sheegaya oo waxaan isoo mare oo aan hadli karayn meelaha ka gunuus ayaan u sheegayaa inaadan la baqin oo waxay dhacayna way dhaceen laakiinse inaan noo noqona inaan dad dambena ku dhicin weeyaan waayo waxaan anig wada waa badbaado badbaado weeye ayaa waan u dhiibi masaan kuri waa taase war reerka iyo masaariftooda dee wataase wixii ilaahayno kala helayay berina dee kaala marka wax gooniyana waa siiyey reer kana waxbaa nagu dhiibi beritana kaalay baan qaaday wixii si beritadu imanayay ayuu dareyskay soo gashanaya hadda waalkii cabdi haaruune hadda annago hadda anigo waaye been al wallaahi baanan ilaahay iyo idinka tooni u sheegay wallaahi inaanan been idin sheegin oo billaahi been idin sheegin oo tullaahi been idin sheegin iyagoo dareyskii xidhan ayaa lai warsheeg maxaanu sheegna marasale odaygii baa noo kaa soo diray magaraas waa noo kaa soo diray qaybtaana laga soo qabtay militar magara saan ku yihi oo anigu ma xuduudaa soo jiira ilda waa militar nimanka ila hadlaya waxaa meesha daba joogaa iyo siyaadkaa maagaysay waa kaa waxaa saa ii gelaya waayo waa reerkaydii maxaa laygu haystaa ilaahay ha laga yaabo oo reerka sidaa ha laga daayo odaygaanu lahaan jirayn waa ninkii gaani yidhi gaani aan idin sheegay diyaaraddii yaray dee rekobta tahay msuyemkasuy afartankan injirta leh haddaa soo qaban weydaan waa marinaya odayaasha daqayinan cuncun wariyaa dhegaysta buu yihi ninkaagan yar waxaan dhalayina dhalay waxaan cunayina cuna dabaan aniga xerka igu nuuradeen ka war cerka bal talbiisiga gadh kuwiilo ka soo ohiyey ee la asaraaraya iyo qoonka iyo akhlaaq xumada yaa ka sacaadaystay marka kuwan iminka meesha jooga inaan la kaahinka lamber kow ka yahay ee dabagale lamber laba ka yahay ee lagu shaqaysanayo ee aan xaq ka hadli karayn ee aan dad u hadli karayn ee dulmiga wada iyo siyaad bare iyomaa xunte aan isweydiinay iyo kuwa aniga ii adeegsanayay siyaad bare dee ima adeegsan dadkaygu ima dareys may soo xidhan igu aaminsaynay rajiin sagaal baan dhalayay
sagaal baan dhalayay, sagaalba soo xidhaay, soo xidhaay baa ka dhacday. Imikeen gardaaj weli meel gunaanidin ma idinku dhaceen qaar idinka idinka mid aho aan ka hadli karayn. Qaar idinka ka mid a arrimahaas oo qurbaa jooga dres ma loogu hanjin ay sii wado. Waan soo dhoofayo markii ugu dambeysay badi waan soo dhoofayayo dabadeeto gaariga bar iyo kuwa bar iyo galbeedka u baxaa iga tegay. Marka aan sii yara fogaadana aan jilibkaa ka tagana nin axmed faaraxaan 8 nin oo axmed faaraxa bay baadhay oo yidhi hadday alu markay hadday eege waa iba caadasho mid baa yunifoomkii xidhano kaalin buu taagan yahay waa military iyo qori buu la taagan yahay. Waxa zamda buu soo taagnay waxaa nagi soo geliyay aaladaha wixii siyaad bari la odhan jiray wax ka xun baynu isku wadnaa isku haynaa inaan daaye mood. Waxaa waan usoo garaadaynay axmedow waxaa waan usoo socday iyo abtidoono waan soo socday aaladda waxaan usoo socday inaan ummadda wax fahalsiiyo iyo waxa socda. Wallaahi 8 nin oo axmed faarax iyo yunifoona iyaguna ay soo xidhay oo ay baadhay waariyaa caaqilkoodii baan la hadla maya oo hebdabaa ruuxiyo isagii baa cawtal dariiqa bilib ku degtay oo uro noqo. Marka waxaanu kasoo doognay garan maysaan tanaa ka xun siyaad barre oo wallaahi oo billaahi oo tollaahi oo wadinka iga dhaariyay taana waan taagnay tana waan taaganay weli maanaan arag nimaad wax siisay oo dress ku soo gashada in history tii siyaad barre adduunka ilaahay adduunka ilaahay dhaqankaasan 20 shilin anoo haysto ila socdaan aan waxba haysan yaanu nin wada tegina 20 buuna soo siinay ka kalaan oo yaasi anigu 20 waan haystaa imikana waynu kala gooyay. Waxaasan anigu soo taagnay taba tanna walaalkaa walaalkaa iyo xulkuu soo maleegayay